بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كلنتي وحنا ونكسنا خيارتها وذا نقدها ونساي ميل كستو دافها عالم كنقلات شان قادسان هل كان وحرون تورر كيستار تي فيه وكل اي هاي مقالة دهار جيسا كنا سو دوادا وروحيان ويدين كاي نير لدى سومالي دو دكتي يا عالم كا وامين تنو كلا عن ويدين كسو تبين دي ستودي هاكو وادا انو كل انها يار جيسا وحنا هدي ربي ادمو وركان ادين سو تبين دوناني قو احرين محمد كوسارا قضبضا وركي قو قوة وين الساحبة يالوقت حادر كان كبو قنطون تانا وحكم دا shacabka ku dhaqan magaalada Hargeysa ee caasimadda dalka Soomaaliland ayaa waxa ay aragtay kala geedisan ka bixiyeen socdaalka uu Cabdi Kariim Muuse qalbi dhagax oo ah sarkaal sare oo ka tirsan jabhada Orale ku yimid magaalada Hargeysa. Magaalada Hargeysana waxaa markii ugu horeysay laga sameeyay goob u gaar ah baartinada baabuurta. Warbixin ayaanu amuurtaasi idinka diyaarinay. Jaamacadda Shifa Fariicida magaalada Burca ayaa waxa ay ardayda jaamacaddaasi ku soo biiraysa u soo bandhigtay tayadeeda aqooneed. iskuulka dayax ayaa ku yaala gobolkaasi Sanaagiya waxa uu munaasabad soo dhaweeyay oo sameeyay arday dugsigaasi ku soo biirtay amuraha dhinaca caalamkeenu daawad yaalidiin haynaa sidoo kale waxa ka mid ah shirkadda Google oo soo diyaarinaysa inay u dabaasagto sanad guuradii 20-aad ee ka soo wareegtay aasaaska shirkaddaasi ra'iisul wasaaraha dalkaasi Israa'iil ayaa waxa uu dalka Iran ku eedeeyay in dalka Iran uu si qarsoodi ah u sameysanayo hubka wax ku maaday loo yaqaan nuclearka akhyaartaha wada naga daawanaysay qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaan idinku haynaa intay socoto xilitaabinta wareedda Star TV balse intaynaan u gelin qodobadaas iyo kuwo kale faahfaahintooda ku soo dhawaada qadar xayeysiisa.